maxamuud cabdi jaamac guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee somaliland ee soolja waxa uu ka hadlay ilo wareedyadii warbaahinta madaxa bannaan ay ka heli jirtay dowladda oo yaraaday curashadii xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaya horta marka saxaafadu leeyahay iyada saarantahay mas-uuliyadda ah warka inay doonto dariiqada uu sharciga u jiedeeyena inay ku doonto weliba sharciguna sidoo kale wuxuu farayaa mas-uuliyiinta de aranka hay-adaha kala duwane qaranka in ay warka siiyaan saxaafadda si saxaafaddu ay ugu gudbisade bulshadii loo telinayay ee iyagu maamulku ahaayeen marka runtii a waaaoo arkaa dee in badan waxay ku xian tahay doonista warku saxafiintaa kuxian tahay sidoo kale dee caqabadhu way iman karaan o mas-uliyiinta qaarkood waa laga yaa i aana warka sid de loogu talagalay aanay ubixinin marka waxa loo bahanyay in maadaama ururku uu tababaro saxafiinta waxyaabahu ku tababaraana ay kamid tahay si ay barnaamijyo teela u sameyn lahaayeen warar xogogaal ah oo dee xaqiiqada ku salaysan oo qarsoona ay bulshada ugu soo bandhigi lahayn marka runtii waxaan qabnaa oon dee saxafiinta ku boorin lahayn si kasta oo u adkaato de duruufta warka lagu helayaa in haddana lagaaga baahay mas-uuliyaddaada tahay inaad doonto guddoomiye xuuta waxaa sidoo kale uu ka hadlay kulamo ay la qaateen xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi iyo qodobo ay ka wada hadleenmaaa

oo dhan wata baarlamaankaoo guamaxamuud cabdi jaamac xuuto guddoomiyaha ururka saxufiyiinta ee somalilan ee soolja waxa uu sheegay in ururkooda ku guulaystay inay jaamacadda hargeysa ka bilaabaan aqoonta saxaafadda oo shahaadada koowaad iyo labaad ee afka qalaad loo yaqaano dibloomada iyo digriiga waana kan <imitation> isagoo sharaxaya tirada ardayda iyo cidda ka caawisay aqoontu aba kale

dac guddoomiyaha <muchas> hay-adda xuquuqliinsaanka ee somaliland ayaa ka hadlay xeerkii wasaaradda warfaafinta ee somalilan ay ku sheegtay in dhammaanba shaqaalaha dowladdu aanay la hadli karin telefishinada madaxa bannaan waana kan isagoo arrimaha si sharaxaad dheeriya ka siinaya bulshada go-aanka dowladda ka soo baxay anigu markaan akriyay waxaan ufahmay runtii inuu xal u raadinayo dhibaato jirtay dadku aada u arkeen oo ahayd in hal dowlad ha-ad dawladda ka tirsan inay dhowr qof marar kala duwan ka hadlaan oo hadala iskhilaafsan ay yidhaahaan ama tusaalahaan qof madaxi intuu hadlo qof kaloo isla madaxii ujawaabo dabeedna wereer fara badan bulshada iyo dadka dunidu a ka qaaday oo mararka qaarkood wax yaaba xasiyaasi ao laga yaabay inay geeska africaba saameyn ku leedahay in dadka dawladda ka wada shaqeeya si aan habbooneyn iga wada hadlan marka waxan ufahameen la leeyahay dawladdu ha yeelato hal afby ku hadasho oo waxay isla og tahay hay-adu ha u hadlaan وقف الدولة ده هاللي يو حيدة الدولة ده كتسمى وزارة ده هذا مالك له هذا قفكو ما رحت له يعيدوا أقل هذا كهذا شو سير اللي سلوه قاعدوا وحل أورانا يو نحرها نفسها سلفا ما ده يصير عطه هاي ما هنقطع بدي بوينه إنه هاي ستي إنه يحل نقرسه محمد فرح بلشينا تلفيش كاستار هرجيسه